بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبد الله ورسوله أرسله الله رحمة العالمين بشيرًا ونذيرًا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى فدقينا نعاوة وحين وحوقا كتل ما مدونا انتي إلى هاي نقاك رنسيو عنوانك أكو قرن بوركا محاضرة والوقاية من الفتن، أما كيف نتقي من الفتن، فتن كتيرة يسد اللغة قاشاما كرام باللغة بدبادي كرو. موضوع عصرتي وموضوع أدو بلاران وانا موضوع أباهن إن هبينا دورة لغا حالو سيالك لدوانا لغا حالو فتنكو وي معنية البدنيها بكلمة دا فتن أصل كيد وحوهي فتنا يفتنو وقفك أولو قدرقيو أمبا لغا كحيي وحا أوماتي وناكسن oo wax kale ma tii loo riix fidnadu quraan kariim ka meelo badhowre kaga jirta mar ilaahay subhanahu wa ta'ala fidnadu wuxuu ku sheegay diinta oo iska fidneeyo oo qofka rido iyo gaalnimo lagu celiyo fidna ilaahay ku sheegay tabaaraka wa ta'ala waqatiluhum hatta la takuna fitna baylay ويكون الدين كله لله لا دغالم او غالد اسكا وابي با الله سبحانه وتعالى سيان فدنا ودعين او قف اسلاما ان دينتيس لوغا خاينين او دينتي عبادتنا يلهي غار ويلن تبارك وتعالى ايات داس مكا وخا لوغا جيدات قف كو ان لوغ درقين انو دينتيس كدي بوغا نوقدو فدنا داس مكا فدنا في الدين وي فدنا وخا كلو الله سبحانه وتعالى قران كو شيغاي معاصدة هي مخالفة دينة لغو السمائية يعني فدنتها وحي الله تبارك وتعالى واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة اسكر دورة او اسكر ايقا اما كفي اتشغنا هذا فدن عدي سمائسي اوكلي يعني مسيبه يدكو ايكانين ايضادكو دنقاري دونتا قوة معاصدي ولا وجه شيء ده حمانتي يا منكر كي يا فواحش كي ما كي بطان إن مدة دمان بلقوها لا جي عدة حمان صميسي وين تودك لي أن لها لا جي مدة دمان إسلامين صوت حسن وحوي وافدنا دولة شيء ده معاصدة إلهي سبحانه وتعالى لقو عاصيه هي فدنا على الله فتنه وحكره القرآن كما تين دين تو أيكوش يا كتاب حديث النبي عليه الصلاة والسلام وكتب المامي شهواتك qofka oo daba carara shahawaadkiisa iyo waxyaalaha uu jecel yahay maalka fidna noqonaya oo ilaahay ba quraanka subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri inama amwaalukum wa awlaadukum fitna maalkiina iyo awlaadiina ba fidna idinku yihi yaani waxa idinku kallifi karaa in diinta ka baxdaa waxa idinku kallifi karaa ilaahay caasidaan taasna waa fidna nooc fidna weeye وحكى النبي صلى الله عليه وسلم اسكيل علي الدنيا واتقوا الدنيا فاتقوا النساء فتنة النساء هوينك هي فندو اسكيل علي النبي عليه السلام كما تجين فتنة كدرا تمركا وما تدك كمان تجي النبي عليه السلام يلو تاسنا وقيب كل فندو كاملة ما كان فتنة تصاصي مع قيبها اس او دم بي لاده ما كانوا كورينو سينوفها انه تفتكم حيه بس هو كلا بحان
waxa ugu adag oo ugu khatarsan fidnada qofka diintiisa kaga dhacda. Taa ugu khatarsan ee ugu halis badan waa taas weeye. Qofkana diinta waxay kaga dhacaysaa laba siyood oo kala duwan. Mar waxa weeye sida aynu aayadda ku sheegnay waa ridda ani diin. Qofku intuu islaam ahaa yani ilaahay hanuuniyay xaq iyo baadir kala fahmay, haddana ma ka fidnooba oo diintiisa ka fidnooba oo dabaa dib uga carara diintiisa oo dib uga noqda waa ridda, waana fidnatan cani diin, waa fidna weeye diinta ku saabsan. Waana taa ugu daran, waa taa ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay muuminiinta wala hadlaya, ummadda islaamka alla la hadlaya leeyahay, yacni ummadda islaamka ah ammaan ka dhiga caqiidadeeda oo iska celiya oo iska waabiya gaalada si aanay ugu kallifin qof muslima inuu gaaloobo. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, xataa laa takuuna fitna. Inta laga waayo fitno diinta qofka laga dirqiyo xoog laga kaxeeyo, yacni islaamku ammaan u helayo caqiidadiisa iyo tawxiidka iyo cibaadada xaq, maata xaq loo helayo, xorriyad loo helayo, dagaaloba ilaahay ilaa subxaanahu, waa difaac cala nafsi weeye. Waxaa la difaacayana waa caqiidadii iyo tawxiidkii iyo cibaadadii weeye. Marka riddadaasi waxay ku timaadaa oo qofka ku kallifi kara in lagu dirqiyo oo maata qasab lagaga dhigay inuu ridoobo, sida aayaddaas ka digeyso, oo qofka inta laga itaal roonaado, laga xoog roonaado, dabeedna lagu dirqiyay inuu markaa diintiisa ka noqdo. Taas waa fidna, waana riddata cani diin, waa mid aad u khatar badan weeye. Waxaa kaloo maata keeni kara riddadaasi iyo qofkoo diinta ka baxa muqriyaad baa keeni kara. Muqriyaadku waxa weeye waxyaala qofka maarata yacni laac ah oo la hor dhigayo oo lagu dagayo oo loo qurxinayo oo loo ammaanayo oo la jeclaysiinayo, oo dabeedna qofku hadhow sheydaanku ka qaalib noqonayo iyo nafta maarata amaara bisuuga ahi, oo qofkaasi markaa ku dooranaya diintiisii wanaagsanayd wax yaroo adduunyaa ku dooranaya, amba adduun lacag la siiyo ama mansab iyo maarata meel loo dhiibo ama muxuu ahay magac iyo maamuus la siiyo, waxyaala badan caynkaasu adduunyada maarata muqriyaadkeeda baa keeni kara qofku inuu ridoobo. Waana ta nebigu ka degayay calayhi salaatu wasalaam fitanka caynkaasa iman doona. Xadiiska Abu Musa Ash'ari soo wariyay, nabiga ka soo wariyay, yakuunu fii aakhiri zamaani si fitanu, aakhiri zamaanka fitan baa iman doona, ka qidaci layla almudlim, nabigu calayhi salaam sida habeenkii gudcurkiisoo kale ah, gudcurka habeenkii mawjid, yacni qofku si aanu saqda dhexe ee habeenkii aanu waxba u arag xaqii bay ka indhatirayaan qofka, iftiinkii iyo xaqii uu haystay iyo xaqii baadalka uu kala garanayay buu kala garan waaya. Dabeedna halku ka ahaa qof dharaar jooga oo maalin jooga oo xaqii baadalka uu kala muuqdaa, wuxuu qofku ka dhigaysaa fitankaasi qof habeen jooga oo kale, saq dhexa jooga oo dariiqa uu raacayo ku ka baydhaya aan kala garanaynin, oo meesha mahalakada ay meesha kale aan kala garanaynin, yacni noloshiisu buu ka asqoobi doonaa. Ka qidda cilleel almudlim, buu nabigu calayhi salaam habeenka maata mugdiyadiisa kala duwan iyo gudcurkiisa kale ah ayaa aakhiri zamaanka iman doona. Yusbixu rajulu mu'minan wayumsi kaafiran, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran. Taas waxay keeni doontaa markaa in qofku waagu u baryo isagoo muslima ama mu'mina oo iimaan leh, oo maalinta intii balaaya hesho oo laac la hor dhigo uu gobolka u dhici doono isagoo diinta ka baxay, ama gobolka wuxuu u dhici doona isagoo mu'mina, habeenkii baa balaaya u baxi doontaa, wuxuu waagu u baryi doona isagoo gaaloobay. Xadiis kale oo Abu Hurayra soo wariyay radiyallahu anhu ayaa sii iftiiminaya oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, baadiruu bil acmaali fitanan ka qidci layl almudlim, acmaasha wanaagsan ee saalixaadka ee khayrka badan ee daacaadka ilaahay lagu cibaadaysanayo faraa'idu ay ka kow tahay, sunnayaashii leh khayr oo dhan maata ku jiro, u degdega inta kari karaysa, u degdega, baadiruu bil acmaali, kala hormara oo maata ku degdega oo isku ilaaliya acmaasha wanaagsan iyo cibaadada,
فتن إيمان دونا إسكا إلالي ابن عليه السلام في النوية إيمان دونا قفكم حوها يعني الدقية أو قفكم كون درا درا إيوه وكان دونا نبي وتعالى وحكوشا قد عليل المظلم سيدا مقدق حبيك وكلا هو قف كان وحبك لقرنين حقي يا بادر كسكا حق اسم دونا ساسو كل نبي عليه السلام كانوا حلية يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا واقو وحب ريدون يسوى مؤمنا وحو قبل العصان يسوى قالوا بي وحو قبل كودع يسوى مؤمنا وحو وابر يسوى قالوا بي حديث كاسمك وحسير رعنيا يبيع دينه بعرض من الدنيا دين تير لميت أي لهي سبحانه وتعالى سيئ وماتك كعزي وحو كبه دلن دونا وكغتك دونا وكر الدوب دونا وحو قاء الدنيا هو لسي وحو قاء الدنيا هو لسي ويراه ما أنت شرابي كم تهاي تاسي إذا نجرد أن يلقوا في الدنيا ما حاجة ما كقوله بدونا هلا جاب قف قلما أنت فيسا لقوها يا مريكة أنا هي دين تنسك قبح إن أنا قبر كود عين برمانية أنا نجرد أن أقارك يا أم بوا أقو أرو قبر ينين فيسا هن قادو دقاء خذلي لهذا مريكة ما تكدي جسه دين تنسك قد دقاء حاجة ما كتوري كتاب وحديث كناس كيسوي يسمح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا دين تسوكو يبين يا وحيار الدنيا كوم بصي صنيع كرسي بانو كوين ما دحويرا نكاردي كنا يسكب دين تن على رأي كاردي دين تبص كه يستو وحوجا الدنيا بانو كسين نايم ما تصنيع على رأي سيا وح فضوت أوقف كل قطع يكروي وأنا حديث كان نسكيس مركا قيبتك هو في الدين تكو صعب صني وحوي الدين تو لغير الدوبه دين تو لغير الدوبه أنا لباس صواب بكينا أما قف كأن لقدر قيو أو قصب لك قرد يقول إنه دين تكبح وتعايده لكد قسال إليه هاي قاتلهم حتى لا تكون فتنة أما إن لا على هرد يقول أو لدقه أو ما تي أدوية لصهر يقول لكو خيامة إيه أو دي نقابك أو كاكاتو قال لبضوه كيني كران قفك مكاس أسبابت كيني كرتي كم بتاعي الله ينقني شيء تسوح يوا فتنة كساب سن حق الدين تي عقيدة أو أردين تي لغير الدوبي وانا توقو دلما إنه ردة عن الدين ويقف هذا الدين تكرر الدوبه ده كافر بنقونا يا ولي بحقوق ما تيح محيارنا يا عقوبة أدق بيارنا في الدنيا آخرنا ده قال ده بما تأي أي يا هيا ما تكافر بكل مريه وحكرا قيب كلا وفي هذا الدين تلقى في النوبه كم ده قف كود الدين تلفت ده كله في النوبه دين تي وهايستي سقل دانو هايستا فهم قلدان كقاطع عقيدة قلدك آمنة دي بدنا إيه ده لفت يدي فنكو نحن نقضى إيه نوامتك الوقت تراوي ودين تن ودين الإسلام ودين الرحمة ودين بالله عن أن حريص الله سيد الشيء تبارك وتعالى وعقيدة صافية له وعبادة ما تي يعني متوسطه عن عصلين إلهي نسي سبحانه وتعالى يسري يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر فضيت بين هذه الدول هذا إلهي مرحبا سبحانه وتعالى ودين أخلاق له وأخلاقه يكو كتهي والنبي صلى الله عليه وسلم وها خلقه القرآن وإنك لعلى خلق عظيم إنما بعثت له تمام مكارم الأخلاق مكا دين تاب الله عرن عقيدة وإصافك تهي واضحة تهي محوها عبادة وإكرالقان تهي معاملات كده عديهين أخلاق ده أي عدهي قف ويسقون فهم سنين إنه سقل دن أو أذق وقاته دبنا وكل ده في النوبة ويسقون ده كورا كرنا ودن وقارا كديكو كل جناس على سقاطه الغلو في الدين بعد هذا والنوع في النوبة كم ده وقف ودينك في النوبة إلهي سبحانه وتعالى وحوليه ولا تغلو في دماء كل شعب إسرائيل ما كي ما تكبر مين أنا ما كي كريستاك ما كي عيسى إله كديكين لا تقلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق دين تينا هكو حد قد بنا وما تحد قد بهكو قادنا حد قد بمعنى حوي وحي هاي كفرين أضلت ماضو هذا وكأ سيات كيما تصير هاي كفرين سبحانه وتعالى إننا إلى حيث النبي قصة أن الله عليه الصلاة والسلام وحيولي إياكم والغلو في الدين إياكم والغلو في الدين بالنبي عليه السلام وحان الدين كدقية إن الدين تكو حد قدبتان
oo shida iyo adayg iyo muxuu ahaa yani si aan Allah subhanahu wa ta'ala u soo dhigano diinta aan maqaasideedii iyo sida Allah u keenay aan ahayn aad u fahamtaan amba aad u dhaqan gelisaan oo dadna aad diin ku noqoto maad idinku fidnaa ay ku noqoto inna diina yusrun walan yushadda diina ahadun illa ghalaba ayuu nabigu calayhi salaam yiri diintan islaamku waa diin fudud waa diin al-yusri weeye diin fudud weeye oo aad u fudud ولن يشاد الدين احد الا غلبه دين تقفك هدو اسكما ادكاي هدو اسكو ادكاي دينتنا دينتو وكي قالب نقطا بمعنى قفكاسي waxaa weeye ka dhaxbaxa ama uu maati yani isaga maati ka dhaca oo diintii ka hada marka taasna waxaa weeye waa nooc kale oo fidnada kamida diinto qofku inuu diintii ka dhax fidnoobo oo markaas iyada marka qalad uu ka aamino oo matana tii khawaarij ku dhacday oo kala النبي وكسي ورحمه صلى الله عليه وسلم في صفات كوده ضد يعني تدال بدن او قرانك يعني كاخرس بدن امده كلا اسلام كاسي اخرس بدن او كصلاه بدن او كخشوع بدن او هدان دينته كدح بخي سلام كم النبي عليه الصلاه والسلام يمرقون من الدين كما يمرق السهم دينته وحي اوغه دح بوديا سدا وليب كوغه دح بودا ماته وخا لو غنوا مكان ينا وان نوع كلو فندده كم الدينته وادي قفك سي قلدن وحو فهمه way noqonaysa inuu diintii dhinaca ka uga baxo deedna waxa ka imanaya taasi inuu isu qaato kaligii inuu islaam yahay dadka kalena uu gaalo ku sheego takfiir Allah waxa kale waa gaalay dhahdo sida imanka ma maatay meelaha qaarkood imanka imaamaha maqleynay caalamkana ka jirtaba oo yacni maati yacni fikrad maati macruuf oo la yaqaan caalamka oo dad badan mararka qaarkood ay aaminaan oo mujtamaac dhan iyo waxa la yiraahdo wuxuu sheegayaa inay wada gaalay kooxda ay runtii islaam tahay ay iska aaminaa qofku waa arrin halis badan weeye waa diintii buu doonayo inuu haysto laakiin si qaldan buu haysaa waxa ku noqotay fidnay ku noqotay isagii amba wuxuu keenaya tafsiiq waxa la doonayo fisqi dadka oo dhan faasiqiin ku sheego markay maati waa wada faasiqiin ilaa waxaan qof qoro cadaalad kuma jiro qof qoro maati yani markaatigiisa la qaadin kuma jiro qof qoro ay ismaheri kara kuma jiro waa wada faasiqiin iyana waa fikradda qofku aamini karo markuu xadgudubka la yimaado waxaa dhici karta inuu qofku maartay yani la yimaado inuu dacniyo amba maato weeraro dadka kala aqoodooda hebel aqoodis ma haagsana hebel aqoodis waa caynka hebel aqoodis waa sidan waa nooc mana fitminad fi diina oo qofku ay tahay inuu aad isaga hubsado oo aad isaga ilaaliyo wixii qaldan ee ku qaldan aqoodis islaamka waa la sheegaya isla loo sheegana waa leeyahay laakiin qofkii uu muxuu hayaa yani fidna ka dhaxabuuro isagana fidna ay ku noqoto ummadana fidna kale ka dhaxsi xabuuro ayaa laga digayo taas khatar badan marka labada noocba nooca labaad waxa weeye taa hor waxay fidna aan diin diinto laga fidnoobo laga tago ride laga galay tan waxa ay qofkii isla diintii baad haysata halkii ugu adkayd oo diinta hadan xaal kale uga dhaxbaxa iyana waa nooc kale fidnada diinta kamida wala taj'al musibatana fi diinina nabiga kaleey salaam ku duceysanayo ducadiisa kamid ahay ولا تجعل مصيبتنا في ديننا إله مصيبة الدنيا نقول نقول تلاقي شيء دينتها نجرد يعني مصيبة كوع يجرد ومصيبة فقر جوا مصيبة هذا واحد كون عوا مصيبة دينته ولا جب حنا وا مصيبة صمة ما كان إله وضع في نرد مع ذي ما يلاها كلام نجرب جب يقول دينتها نجرب يقول من يقول رجع صلى الله عليه وسلم ودين تدك دينتك عقد على في نظو وخطر وي ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ما كانوا عصوا ويانا وفتن حق الدينته قفك كي ماذا وحكم إذا وحي لها ماتي قلوب كي تينا كبحين في النظر حق الدينته كتي ماذا قفك دينتي سمعت يعني وحياشة وحكم إذا قفك أو هدي يشار محوها يعني كتا أثرة أفكارته هي مذاهبتي عقائدك منحرفك سيد الشيعة أوكال يوحي لها لمتك أفكارتك كقبان صحابة رضي الله عنهم الخلفاء الراشدين qofkii uu maati arintaas intuu akhriyo oo deedo ku taasuro oo saxaabadii nabiga radiyallahu anhu ee Abu Bakar iyo Umar iyo kuwii lamidka ah oo maati siday u lacnadayaan oo u lacnado oo saas ay caaqiideysto yara waa fidna kale diinta ka dhacaysa waana waxyaalaha dhawaan la soo galgalayo inaan lahaan jirin way laakiin caalam islaami ka jiro deel maati macruuf oo la yaqaan inuu fidna fidiin ba kamid tahay marka qofkii waxyaalaha badan iska hubsadaa loo baahan yahay oo meesuu ka cabayo diintiisa iyo halku ka qaadanayo ay noqoto meel aamin ah oo caqiidadii sax ahayd iyo islaamkii saxiixa ahaa oo ka fahmi karo oo ka qaadan karo waxa kamid ah
هيلا حق الدين تكاي من إياه أفكارنا غربية أما أفكارنا محو هاي رجلبيت كأي وضعنا درك سوقشة وبريها دب قد مديني قاد النقص بضاني صو وحيلا أساسيات هو دين تين أساسيات كأ أما ما بدي كأ إن دودي مر الجريو دودي مر الجريو تاسوع يكون من هذا الشيء فلسفة ده وحال الهذيل يكون مع القفقة آخريو الحاد كي قال لديت كي أنا قفقة صو حكسو آخريو ده بنو حيلا مسلماتها إلهي شريتان كي سيو إلهي أوديه سيو عذابك إيوه بعثك يا قيامها صبحستي سيئو يعني وحيلا عين كاسية الدين تينا كم إذا مات إيمانيات كده هي عقيدة دي أركان الإيمان كم إذا إنه قف الشك بقليه وحيلا يمكن نقصه كرنا إيوه ولا عدد شام عليها عدد شام عليها سوق قليه وي وأفكار مكا إيمانك لك آخرية والدين تودي أي كل شيء أي كبر بارين تأثيرين سوى الرياضين سوى لغاية بقى أركودين كفت نوبان تانو يقول يسوى هستين أقوميها يهين oo aqoon cusub soo korday ayaa laga yaabaa in diinta iksaaga ka tagaa diinta ka fidnoobaa iyana waa nooc kala fitaa cala diina oo diinta maanta laga fidnoobayo imka inaga nagu cusub caalam islaamka kuma cusba caalam islaami wa caalam inaga horeeyo waxna qoro waxna akhriya laakiin inagu had iyo jeer imka waagu ino bariya deedna wax kasto la soo galiyo halkaas la soo qoro waxaan u qaadanayna wax sax aan u qaadanayn marka afkar badan bay nagu cusub inaga laakiin aan caalam islaam ku cusbayn bagay ma dhalinyarada markaa inay aad ugu dawaxaan amba ay u qaataan fikrad cusub oo kala helay oo aanay markaas yaali taamka akhriyan aanay akhriyan tii laga jawaabay culimada islaamka ka jawaabeen marka taasna waa nooc kale oo ina fidnada diinta soo galeysa oo aad moodo waxyaalaha markay nagu cusub saaxada ku cusubayna kamid yihiin waxa kamid ah oo laga yaabo qofku ma ahaato inuu fidna ka kiciyo oo diiniyan la isugu dhaco waan fidna iyadu ahayn laakiin yaa qofku ka dhigi karo haduu si qaldan u adeegsado fidna ka dhigi karo waxa kamid masaa'ilka fiqiga khilaafiga fiqigu islaamku masaa'il badan buu leeyahay fiqiga kuwa la isku waafaqsan badan baa jira kuwa kala jira oo maati mukhtalafa oo nusuusta ku soo aroortay yaa la kala rajaxay oo maati fuqahaadii hore ila saxaabada radiyallahu anhum ay si kala duwan maati aan u dhigeen sheegaas waa sunna iyo waa waajib kaasaas u maati yahay sunnihii nabiga iyo meel kara maati ka sii arjaxsan oo raajic ka marka masaa'il fiqhiye ba jira masaa'il ka fiqhiga ah khilaafiga fuqahaadi horena way ka hadleen meel bay iska dhigeen qof waliba maati adalladiisu keenay oo ka hadlay waxa ay sidee la toosay ba u dhiga masaa'ilkaasi markaasi waa masaa'il yaani fiqhigeena ku jira waxa laga yaabaa dadka qaar kood iyagoona qoon badan lahayn in masaa'ilkaasi ka dhigaan mushkilad ay bulshada soo dhaxdhiga oo dadna fidna ay ka dhacdo halkaas oo dadka markaas ay ku fidnoobaan diintiina kala safto oo bilaaya dhacdo oo waxaan maati yacni aan keenaynin khilaaf dhaco khilaaf laga dhigo absad shay bisinka kor loo qaadiyo isaga hoos loo dhigo waa masala khilaafiya fatxada laakhira iyo waa masala khilaafiya oo nusuusteedu caddahay marka in muxuu haa yani qofna uu ku adkaysto ilaa hadal ma yeelo kor loo qaadi maayo qof kalena si kale u dhigo dad halkaas laba saf laga kala dilaaco waa nooc fidna iyana ah oo diinta ku saabsan weeye oo jamaacada muslimiinta iyo ururka muslimiinta iyo midnimada muslimiinta kala kaxaynaysa fidna ku noqon karta laakiin iyada ma sii weyna hadii si fiican loo fahmo oo si fiican maati loo isla fahmo oo maati isla eego baxsi cilmi lagu sameeyo iyadu mushkilad maaha waa masaal khilaafiya oo diinteena maatay leedahay wey arrimahaasi ama noocaasi waa fidnooyinka jira qaybta ku saabsan xagga diinta ku saabsan ee qofka xagga diinta kaga timaada taasina waxa weeye markaa waa fidnooyinka jira qayb ka mid ah fidnooyinka jira een cilaajka iyo maatay la iska ilaalinayo waxaa ka mid ah waa intaynaa sheegin qaabka la iska ilaalinayo waxaa muhiim ah horta inaan ogaano maxaa jira fitanka jira waa kuwa noocee ah kuwa aanu soo sheegin waxa weeye waxyaalaha ku saabsan in qofka diintiisa ay ka fidnaysa ama xagga diinta qofka ka soo gelaysa waxaa jira waxyaalo kale oo aan isleenahay ama aan u bixin karno fidnada ilbaxnimada iyo tiknoolojiyadu ay keentay oo nooc kale oo ka mid ah fitanka jira ilbaxnimada maanta la marayo ee indhahala ee aan diin lahayn ee nagaga imanaysa dad bilaa diin ee nagaga imanaysa waa xadaarad camiya
in dhalo weeye ilaahay aan aqoon subxaanahu wa ta'aala hadaa inaga naga dhalatay oo diinteena ku saleysan maaha waa mid meel kale ka timi hadaarada iyo maatay ilmaxnimada noocaas ah iyo teknolojiyadan casriga ah ayna soo gashay ee maanteena qarqisay fitanka ay xambaarsan yihiin ee ay sidaan ee laga yaabo dhalinyar badani inay ku fidnoobaan amba ay u qaataan wax wanaagsan oo taasna marka ay keentay inay ka leexdaan dariiqii saxda ahaa fidnooyinka waxaa ka mid ah aflaamta la soo duubo ee siyaala kala duwan inoo soo gaadhaya ama fiidiyo inagu soo gaadhaan ama kuwa imika maxay casri ah oo waatay ama facebook la soo raaciyo ama youtube la soo raaciyo ama meel kasta la soo raaciyo hay'adaha casriga la isticmaalayo aflaamta ku jirta ee maanta la soo duumay ee tilmaamaysa waxyaalaha diinteena kullid ah akhlaaq xumo tilmaamaysa dhaqan xumo sheegaysa qaab wanaagsan sheegaysa xishood la'aan iyo maanta yacni ixtiraam darro sheegaysa waxa weeye waxyaalaha maanta aadka u badan ee dhalinyarada fitnada ku aaweeya fitna ay ku tiraanta dhalinyarada fitna weyn way ku fidnoobayaan qofku wuu sii jeclaysanaya wuu daawanaya waa shaydaan baa u qurxinaya si fududna wuu helayaa moobilkiisaasuu ka helaya oo loogu soo duubaya amba maanta isagoo soo duubanaya waxay taasi keenaysaa inuu markaas marka ugu horreysa qalbigiisu engego ilaa wuxuu daawanaya macaasi buu daawanaya xumaan buu daawanaya fisqi buu daawanaya qalbigiisa engegaya qalbi engeg baa ku dhacaya taas waxay keenaysaa inuu cibaadada ilaahay ka fogaado marka ugu horreysa waxay keenaysaa inuu muxuu ahaa yacni dhaqan xumaa kale la yimaado marka dambena waxaabay keenaysaa inuu wax caadiya u qaato isaga qudhiiso tijaabi hadhow waxaan u daawaday isaga qudhiiso bal isku dayar waxaa tijaabiyo oo dadan dhaqan keenaysaa ku xumaado waa fitna waana fitna maanta aan la yaraysan karin wey oo aada iyo aada iyo aada u badan dhalinyarada waa og yihiin ciddii kale maata gasha meelaha maata yacni sadada iyo teknolojiyada cusub way og tahay waa fidno mawjadaynaysa oo sidaa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam ka qida cilayl mudlima tamuuju ka mawji albaxri baa marka xadiis karanaha sida maata mawjadaha badda isu daba jitaala oo jahaynaysa waxa weeye taasi waa fidno weyn oo qofka akhlaaqiyaadkiisii iyo dhaqankiisii leexinaysa oo qofkii wanaagsanaa ee mustaqiimka ahaa ee xaafid qur-aanka ahaa ee salaasaxa ahaa ee wanaagsanaa rag iyo dumarku doolma ha ahaadee ka dhigaysa qof markaa la garan waayo meel uu ka socdo iyo wuxuu u jeedo laga yaaba waalidku inay ku dawakhaanuu ilmihii maxaa bedelay inankii wanaagsanaa maxaasaan ka dhigay inantii wanaagsanaa maxaasaan u bedelay oona ogeyn masiibada soo gashay masiibaa u soo gashay jeebka ugu jirta waa fitna maanta aan yarayn oo aada iyo aada u culus wey waxa kale oo la socda teknolojiyadaasoo ka mid ah xadaarada iyo albaxnimo loo haystaa waxa la yidhaaha asadaaqa ama saaxiibtinimo facebooka baha kala yidhahdaa sidaa markaad u foto toban qofaa kukusoo ama labaatan qofaa kusoo telefoon kusoo dushkinanaya wanaya saaxiibtinimaan kaa doonay ila saaxiib ma taqaanidba soo saamaa la yaray markaad saa u furto markaba waxaa kuu soo dhacaya soddon qofaa kuu soo dhacaya kuwanaya saaxiibtinimaan kaa doonay kuma yaqaano hataa mid walba iskala saaxiibto oo mid walba okay tiraahdo oo mid walba okay tiraahdo ka war maxaa kaaga soo baxaya waxaa kaaga soo baxaya marka daba shaydaan la saaxiibto shayaadiin insi shaydaanku jinkuun maaha shayaadiin insi waljinni baa jira yuuxii bacduhum ilaa bacdin sukhrifa alqawli quruura way isu waxyoodaan oo iyaga wax isbudaarsada bay ilahay subxana wa tacaala musiibadaasi ku saabsan sadaaqada iyo saaxiibtinimada facebooka laga saaxiibo ee halkaa la iskaga xidho ee laga sheekaysto qisooyin badan bay leedahay oo waaqiciya halkaasaa laga sheekaystaa halkaasaa la iska bartaa halkaasaa laga haasaawaa marka dambe halkaasaa laga heshiiyaa rag baa halkaa iyo dumar baa halkaa iska guursada soo ma ogidin saaxiibtinimada labada qof qofnaan u qof arkaynin halkaasaa marka dambe laga heshiiyaa qaaradalinta qaarada la isaga yimaado dal heblaayaan joogaa dal heblaayaan isugu nimaadno dabada halkaasaa laga heshiiyaa ama magaalada dhexdeeda lagaga ballamaayo la isu yimaadaa oo fisqi iyo xumaan halkaa ka dhalataa sadaaqada iyo saaxiibtinimadaasi iyo waxa ka dhashaana iyana waa fitno kale oo soo korodhay oo dhalinyarada siiba da'da yarta ah fitno weyn maanta ku ah oo diintooda ka kaxaynaysa
oo akhlaaqdoodii bedelaysa oo dhaqankoodii bedelaysa oo muxuu ahaay been ku kallifaysa inuu qofku been sheego inuu waxaan ahayn iska sheego inuu dadka khiyaameeyo waxaas dhabay keenaysa inuu mad iska caayo aanu maati yacni waxba aanu ka gelin taasna waa mushkilad kale waa fidna kaloo iyaduna taala dalkeena maanta loo aad ugu farabadan wey oo u baahan in la kantaroolo oo aad iyo aad looga feejignaado siba dhallinyaradu inay ka feejignaadaan qofku wuxuu ku seegayaa dunidiisa iyo aakhiradiisa labadaba ilaa heer bay keentay marka dambe sidii qofka maatay loo soo sasabayo ee loo kaxaynayo dumarka siiba dumarka in muxuu ahaaye marka dambe mahalka laga tuuro oo inta laga danaysto xumaan lagaga danaysto dabada meydkooda meelaha lagu tuuro way dhacday qisooyin badan bay leedahay xadarad badan baa ka duuban culimo badan baa ka hadashay waxyaala badan waaqicyaa jira inta inanu lagu dabay facebookaasi iyo sadaqada iyo saaxiibtinimadaas iyo halkaan isugu nimaadno tira iyo ciidaba ka badan tahay iyana waa nooc kale fitnada ka mid ah fitnaka waxaa ka mid ah maanta dalkeenna yaalay aadka u faraha badan leh ee ay tahay in laga feejignaado mukhadaraadka kala duwan ee dalka yaala mukhadaraadka kala duwan waa fitan isaguna dadka fitnaynaya wey khamri leh xashiishad leh wax kaloo fara badan leh qaadka laftiisana leh isna waa nooc fitan ka mid a wey ardaygii wanaagsanaaba qofkii waa soo barbaarisa hadduu qayilka iyo qaadka kaa barto kii aad soo barbaarisay maaha maaha waa nooc mukhadir wey mukhaadaraadkaasi noocyada kala duwan leh isaguna waxa weeye waa waddo kale oo fitanku ay somaati soo marayaa oo qofka fidno ku noqonaysa oo jiidanaysa oo marka dambe dad xun ku daraysa qofka haddii muxuu aha dadka raaco oo dadka waxyaalaha maatay isticmaalaya uu la saaxiibo marka dambe waxay keenaysaa inuu wixii mooto yacni balwad ay u noqoto khamrigii balwadu noqdo xashadii balwadu noqoto qaadka balwadu noqdo waxyaalaha noocaas ee maatay faraha badan ay u noqdaan dabeedna balwadaas waxay keenaysaa isagoo inuu leexdo inuu ku beero tiim iyo muxuu ahaaye balaayiyo jaan dadka laaya oo waxaa loo leynaya ay tahay in waxay doonayaan ku helaan tuug buu noqonaya oo qaadicudariiq buu noqonaya oo dilaa buu noqonaya oo akhlaaq xumuu keenaya oo fisqi iyo xumaan iyo zinu baranaya waxaasoo dhan waxaa keenaya waxyaalaha maatay mukhadaraadka waayo mukhadarku khamrigu wuxuu ku sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam umalkhabaais waa umalkhabaais xumaan oo dhan buu ay hooyo u yahay nebigu calayhi salaam xadiiska uu tilmaamayey ee uu ku tilmaamayey in umalkhabaais yahay mukhadarku ama musakirku ama qaadku muxuu ahaaye khamrigu waxyaalaha kale ee lamidka ahna way soo gelayaane waxa uu sheegay in muxuu ahaaye gabadh nin khayr badnaa oo cibaadaysan jiray oo cibaado badnaa oo madihii hore ka mid ah ayaa maanta lagu sheekaystay dabada gabadh iyana masiibo ahayd oo qoomkaa ka mid ahayd oo ragga fidnayn jirtay oo maarata yacni howlahaasi ku jirtay xumaantaa ayaa tiri wadaadka a sheegaysaan aniga igu dhiga ninka anaa kala tuuray bay tiri kaa yaa wadaadnimadiisa alabeelkabaad ka turaya tiri igu dhiga aniga wadaadka way khiyaamaysay waxay tiri waxaan doonayaa maarata diinta iyo akhrada ii kaale gurigu dabeedna soo galay oo meel dambe u gogoshay oo kolba albaabuu soo dhaafay waa sii xidhaayo albaabuu soo dhaafay oo shaqaaleeda u dirtay waa sii xidhaayo meel yaro qol yaro dambe la geliyay wadaadkii halkii markii la geliyey ayaa waxay markaasi saddex arrimood bay sudhac dhigtay khamri weel khamri ay usoo dhigtay kan waa khamri inaad khamrigaa cabto iyo inaad iga sanaysato iyo inaad ilmaha yar disho bay tiri kala dooro acuudu billahi min shaytaanirrajiim buu yidhi carar buu is yidhi oo meel walba u xidhantay ka carar buu is yidhi meel walba oo ku xidhantay ma baxaysid bay tiri ilaa maata imtixaan mad samayso zinadii wuu ka baqda inuu sinaysto nafta bini aadamka inuu dilana wuu ka baqda wuxuu damcay inuu ku fakado alaala khamrigaas ilaahay aad uga toobad keentidaad ka bato deedna meeshaas iga carar buu is yidhi tanna ha ka sanaysan ilmahana ha diline khamrigii buu ka baday markaa maxaa dhacay markaa marku ka baday da wuu sakhraamay wuu kala wareegay markuu sakhraamayna labadii kaleba wuu sameeyey labadii arrimood kaleba si fudud buu sameeyey waayo wuu sakhraansan yahy kii alaana wuu kaga siiyey iyadana wuu ka sanaystay marka waa umul khabaais buu nebigu calayhi salaam yidhi yacni isaga waxa oo dhan xumaan oo dhan isaga hooyo wah sidaa darteed qofku hadduu barto mukhadaraadka hadduu barto
wax alla wax xumaan oo ka maqan ma jirto. Zinaanu ka dhowrsanayn, dil baanu ka dhowrsanayn, tuugaanu ka dhowrsanayn, xumaan baanu ka dhacay baanu ka dhowrsanayn, wax alla qofkaasi wax soo qabanaya ma jira. Waa fitna iyaduna. Fitanka maa dalka yaalla ee ay tahay in laga feejignaado dhalinyaradana laga ilaaliyo ayay taasina ay ka mid tahay oo xumaanta ay imaatay ka mid noqoto. Maxaa asbaaba? Maxaa sababaya markaasi in fitanka noocaasi ay yimaadaa? Ta ugu horeysa ee xagga maarta diinta haddayn u noqono iyo waxyaalaha sababaya qofku inuu diinta ka fidnoobo, waxaa sababaya qofku diinta jaahil ka noqdo oo xaqiiqada islaamka aan baranin amba asaasiyaadka iyo bilowga aan baranine si sadxi ah oo maarta yacni aan lahayn gul dheer lahayn u barta diinta. Jahli diinta uu qofku ka sugan yahay ayaa waxay keenaan inuu markaasi yacni fitanka diinta ku dhaco. Qofka hadduu diinta si fiican u barto oo si fiican ugu barbaaro caqiide fiican la maata loo laqimo oo si wanaagsan maata yacni uu fahmay qalbigiisa xusho diintu kama fuqdo. Hadduu ogaado say maata u kala midan tahay iyo diinta say awriyad u kala leedahayna kama leexdo inta badan. Laakiin jahli xaqiiqada islaamka qofku aanu garanaynin baa keena inuu diintiisa maata ka fidnoobo siduu doonaha uga fidnoobe. Waxaa keena qofka oo dadka saalixiinta ah iyo culimada iyo cidda muwajihiinta ee khayrka u jahaynaysa ka fogaada oo meelaha maata khayrku ka socdo aan ka soo dhawaanin. Qofka hadduu ku xidhan yahay majaalisul khayr, majaalisul dhikri, meelaha wacdigu ka socdo, waanadu ka socoto, masaajiddu ay ka midka yihiin, muxaadaraadka u tago, duruusta diiniga u xaadiro, khayrka uu ku soo dhowaado, qofkaasi zaad buu qaataa, sahay buu qaadanaya qofkaasi. Dabeedna waxyaalo badan oo ku imanaya naftiisa iyo noloshiisa difaac buu helaya, waayo waxa weeye wax buu qaata, waa jurcaad, waxa weeye muxuu ahaa talaal buu leeyahay. Sida cudurrada isaga waabiya qofka talaalka leh ayaa qofka diinta lagu talaalaa ee qalbigiisa lagu talaalaa ee akhlaaqda loo sheegaa waxyaalaha ku yimaadoon waxaan wallahi kan wakiil la sheegay, wallahi kan wakiil la sheegay, kan wakiil sheekhi la sheegay, uu talaalay qofkaas iska celinaya iska waabinaya. Laakiin qofku haddii aanu khayrba kaaga dhaweyn, haddii meel wanaag ka socdoba aanu kaaga dhaweyn, haddaan diinba loo dhigin waalidkiisa hore u dayacay amba inta maata waad ku tabcay deedna uu dhinac uga leexday isagu leexday oo meelaha khayrka leh majaalisul khayrka iyo culimada iyo dadka muslixiinta iyo dadka ahlu cibaadada ah ee wax u sheegi lahaa ee toosin lahaa uu ka fogaado, taasina waxay keentaa inuu si fudud diinta uga leexdo. Waa qofkan bini aadanka ahi hadba wixii lagu wado ayaa laga soo dhacaa. Marka haddii qofka maata khayrka aan lagu wadan sharka lagu wado, sharka ka soo dhacaya. Waxaa keeni kara qofka inuu fidnoobo isaga oo muxuu ahaa la saaxiiba dad xun. Xagga diinta markaynu eegno, qofka hadduu la saaxiibo dad yacni faham qaldan oo diiniya aaminsan, marka horeba uu ku xidho oo albaabka uu ka soo gelaya barashada diintu ay noqoto dad iyagu qaldan, dawo la qaldamaya, waayo halkaasay uga bilaabaya. Dabeedna weligii halkaa qaldan buu ka haynaya, wax alla wixii kale qalad buu haysanaya. Sidaa darteedna waxa weeye qofku markuu diinta bilaabayo inuu maata yacni ka fiirsa meeshuu ka bilaabayo iyo ciduu ka bilaabayo, waalidka laftiisa inuu aada u feejignaado, ilmihiisu meeshu wax ka baranaya uu maarata aada iyo aada ula socdo weye, oo dad muwaafiqiina lagu kalsoon yahay oo kitaabkii ilaahay iyo sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni maarata baraya oo ku dhaqaya oo fahamsiinaya oo cibaadaysanaya oo akhlaaqdii iyo wanaagii ku beeraya iyo caqiidada toosnayd waa inuu ku xidho qofka. Haddaad un tiraahda ilmahayga diintu bartaa oo aanad garanayn meel uu ka bartay iyo wuxuu soo aaminayo, markaa daba adigu gaalkaa dhig, adigaaga dhalo kula doona odagaagare weligaaba gaal baad ahayd. Soo khatar maaha, waa khatar wey iyo waa xerarka jagaba waa gaal odhanaya markaa dambe. Marka waxay taasi keenaysaa inaad u feejignaato. Marka yacni waxaa keeni karaa asbaabtaynu ka hadlaynaaye, qofka oo marka horeba la saaxiiba ama ka bilaabo maata waxbarashadiisa dad ta'wiilaad khaldan iyo tafsiiraad khaldan iyo qaab khaldan maata u aaminsan diinta ilaahay subxaana wa tacaala, hadduu qofka kusoo barbaaro oo maata ay u gacan galo, waxay keenaysaa qofkaas inuu leexdo marka ugu horeysaba leexdo. Waxaa la mid oo dhinac kale ah oo diinta ka kaxayn kara, kaas waa kii ku dhex maata yacni fidnoobaye diinta waxaa ka fidneyn kara oo rido uu ku dhici kara qofku isaga oo ku xidha dad diinta neceb amba diinta ka soo horjeeda
وده دين تيلاه نعسية سو ضربها ولا حيرة ضد معت عصادة ومعاصي ذا إيه حمان تي فسق عادة كدكتي أو واحد دين شجع إيه واحد وعد شجع إيه واحد ما تي صاق هذا بعد نعب هدوقف كحده هذا رب الله قاضني هذا ضد أفكار كلا أمسن أو فافين إيه أفكار دين تكسر جدة وكحدنا ده ينوى الخسيرة يا رب الله قاضني وكو ما تي إنه ما تي لقاه الله يا مكرستان بقاتني ليه أما أفكار كلا قاتني ليه ده واحد لا حجر ضد بل حجر الحن إسكما يكينن يجو ما يفكرين ضد بل حجره بك حريرك يا صداقة يا صاحبة نمد يلا نولان شو والسبب وين وقفك بدلك ارتوي آد بدلك ارتا وذلك بالنبي صلى الله عليه وسلم آد يا آد وقهض لي صاحبة نمد وحرر هذا صاحبة نمد وقفك عدل صاحب يسو إلا آد يا آد تقايقته المرء على دين خليلي فلينظر أحدكم إلى من يخالل أو كما قال عليه الصلاة والسلام قفك وحاوي يا شادقك صاحبك نبي قايل عليه الصلاة والسلام قف لي بوحه وياشا دقنك صاحبك بو وخ كياشا قف لي بها ايغ وخ كفيرسدو عيد او كخيرن ولا صاحبيه النبي عليه الصلاه والسلام وخا قجرت وي وخا قران كيره كوشيغيه تبارك وتعالى صاحب قف وراسنا وحقي اركي او دبد قف كلا كخدي او خن او قفكي حما حقي او وقفكي هره هيست كليخيي او ود قلدن وراعيي oo qofkaasi markaasi gaalimo ku dhacay oo sidaa uu ku dhintay oo qiyaamahi cala calaya ayay ilaahay quraanka inuu sheegay tabaaraka wa taala waxa ilaahay u xulay tabaaraka wa taala yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laytani lam attakhid fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula tadawfirsu إلهي تبارك وتعالى ظالمك قفك النفس الظلمي أيتم عاصي يقال لما كنت عاي إلهي لك الميسى والنوع عاصة لبدن عذابك إلهي أواجبي قيامة الله نقهي قفك سوى ظالم وي النفس يسيب الظلمي كان نفس الظلمي ما أنت قيامة مركو تشوقه ويسعي الكامبي يا فروه قنين يا بيل هيدي يعض الظالم على يديه لماذا قع مود نحذك قنين يا فرتو نحذك قنين نقول نعنا لماذا فرد لماذا قعود بقنين يا معوك هذا يا وحلى يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا وضدي الرسول كيوتشي حي عليه الصلاه والسلام الله وضدي ما صور راعود ودينت اسلامك وضدي الرسول كيوتشي حي ما وضك دكت يا ليتني لم اتخذ فلانا خليلا ليت وحوي معنا وهش ليت وي الله محانا ماتي هو جيجي نكي هبل لون شيء محا صاحبي قال لي ما انا صاحبك دغر نكا هاي كيري وكيبا صاي حق لحيته وفرسه قف توصنبوها قف عبادستوها قف حق قرر يبوها يا ويلتا ليتني لم اتخذ فلانا خليلا هو جي ماتي ما هبل محاباس هبل صاحبي قد يقول لي حكوا على علي لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وحي يجي إلهي أو إيه ما أقول إيه شيء أو انفهمي أيو يقول لي حيبوا لي مركا كاسون قوني يا صاحبك حمي قيامها قام كاسون قوني وعلى علي waxa quraanka ilaahay ku sheegay subhanahu wa ta'ala mid kale oo dirqi kaga baxsaday oo uu lumin gaaray saaxiibkii surat safaad ilaahay subhanahu ku sheegay tabaaraka wa ta'ala maka ehelo jannahu jannada ay galaan ehelo naarkana ay naarta galaan ayaa maati waxa sheekaysanaya ehelo jannahi marka saa wuxuu leeyahay markii adduunyada aan joogay waxa lahaabo nin saaxiiba صحيب الهابر يقول أنك لمن المصدقين أيذا متنا وكنا ترابا وعذابا أننا لمبعوثون قال هل أنتم مضلعون وكاد يدي تشوغي وحول صحيبا لها صحيب كاس وحول رجلي بولي ما قيامته ما يصنت إن قيام تشرو ولا صو صار أيو أو شني عذاب تشرا ما يضرب ما يصنت وحول كم تشران ساس يقول رجلي بولي لبدنا نكي هرتشنا وحليها هرتشنا كل الله ضياو ما يلسوا إيجا سانك هلو كشرمات تلو هكو قلع نارتي بإله سامحية إنو نارتي دالع ضو قال هل أنتم مضلعون وبدو يلسوا إيجا نكاسي فالضلع فرآه في سواء الجحيم وصو إيجا بإله إلي هايو إلهي بأسو رجلي إنو ننكي صاحبك إيها إيه الدوية كل ما نايا أرايا بآخر مجرته
قيامة مجرو بعث مجرو كيلا صاحب كي نوع أوردن يسكي لالي وسكي لالي مكا مو كل راعي فكرة دي محسول لي بنك النوع ها صايغو إلهي بأسورة جلنية إنه نكاس النار تكون حركه فرآه في سواء الجحيم عمر كأوردن يبي إلهي لي قال تالله إن كنت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين إلهي بن كل نارته وادي سكتي إن النار تصوغ على بعض السكت يقول لي هل كائن كقولت شر ما أنت أياد يقول سكت درق أنا كسكت صار ما نسكت من بدك لمس ما ردت راه إن كنت لا تردين بوي إن هذه هلاك تبعت كسكت ولو لا نعمة ربي إلهي النعمة دي استهداني شرنا إلهي آنو يحفظين أون إلهي جك إلى علينا لكنت من المحضرين كوا النار تصوح هذا أنا كم نقول لها بوي إلهي بك إلى لي سبحانه وتعالى ما كان صاحبك كرا صاحبي يا أفكارتي سي شي كدي سي وحيالها كورا يمريو آدي أنا دوفر ستوي سي فضوض بضوض ودعي كرتا وحكم إذا وحيالها مات يعني كيني كرا أما أسباب الصوت ونغن كرا فتن كاسي قفكة ومحوها هدي شير دور بدا للدلالك يا الدوية دي وحيالها عين كاسا إلا قيمة وين هذا تاسي وحي كيني كرتا قفكة وينو الدين تيسي ضعيف صدو أما إلا يراتو أدويدون اللوينات هذه تاسيمات عين كان نقطنا وحي مريا وحكستوا أدويك وتحسنوا الله خيام إنكرا وحكستوا أدويك وتحسنوا مات يعني والله أمان إنكرا دين تسنوا الله جك حين كرا ومصيبة يدنا ولذلك النبي عليه السلام إلى اسم هذا القرآن كبحثنا وتلامي أدويد إنه النوي رأي قيمه هذا وإلى سبحانه وتعالى وليه وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور نرش أدويد كنا وشين waa xogaa yaro raaxaysiyo maad manaafacaadho lagu dagmayo wax weyn ma inma hadii hayaatu dunyaa la'ibun wal lahwun wa zinatun wa tafakhur baynakum wa takatsur fil amwali wal awlad ayat kasan waxa ka hadlayaan waxa isu keenay in dhagayaan aakhirad dambaysa iyo adduunyada joogno qofka muuminka waxa aqeeda looga dhigaya inuu adduunyada wax yar u arko bal lacagteeda ha noqoto ama mansabkeeda ha noqoto ama doofkeeda iyo maati yani ha noqoto waxa la yaray waxa adduunka ka soo gaaray uu kooban yahay marka aakhirada dhinac dhigo taas aqeeda salaayn ugu beereya hadii taas kugu beeranto wa ilaahi baa kugu ilaalinaya tabaaraka wa taala waay wax kasto diintaada taabta ma yabaad leeda laakiin hadii adduunku kula weyntahay oo muxuu hayaa cali ay kula qiimo badan tahay marka diintiba ka daciifayso waxa la yaray wixii lagu hor dhigaba waa tiisanaysa diintaadi waay qiimo kulama laha diintu sheegoon hadaan qiilam ka qiimo ku lahayn si fudud buu ku dhaafaya ama macaasiba sameeyaysa ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku caasido ama waxa sameeyaysa muxuu haa yani in diinta ba ka baxdo waxyaalaha fitanka ee adduunyaas ay keenayso hadii qofka adduunyo uu jecelayso inuu qiimeynin diinta iyo qiyamka iyo waxa ilaahay diinta allah subxaanahu wa ta'ala waxa markaas yani imanaya oo waxyaalaha fitnada keena kamida muqaalada quruxda badan ee caalamka maanta naga imanayay laga yaabo in dhalinyarada ku dhadaran dare waxyaalaha maanta keenay tahriibka in laga yaaco in dalkii ay qofka ay u dhasheen aamin kar waayeen dhalinyaradi waxa keenaya waa maxay suwar iyo sawirro maanta yaa dhalalaalay oo lagu khiyaameynayo oo maanta yaani ayaa la hor dhigaya kuwaasa fidna ku noqday dhalinyaradeena maanta dibadda ilmihii wax kala baarkay ma wax isla halka dhalaalaysa gaad mid kala tagay oo inta laga yaabo inuu badaha ka tahriibo meel fiican isku soo sawiray oo sawirka soo diray ilaa halka jooga madalkii halkii ba joogtaa Soomaali laati waxa u bixiyay dhaslan ya madaski ba joogtaa iyo siigadii wali meesha iska kale warnay meesha joogeeg oo meesha ma isaga leh shaqo ku leeyahay musaafir buu ku yahay qariib buu ku yahay waxba kama aha hadii xataa maanta uu yeeshay adduunyo weyn oo qiimo badan ma laha marka taas ku dheedey waxay ka mid tahay fitanka maanta dhalinyaradeena aadka u niyad jabiyay ee in dhaqaaqday oo muxuu hayaa saxaraha iyo badaha ku dhibatay oo isla hilaaca gaara iyo in niyadda ku hayso meelahan ku niyad jabsan oo gidaarada fadhido ka sheekeynaysa hebel ma tagay hebel ma dhintay iyo hebel ma nool yahay oo niyadda ka tahriibtay iyagu halkan jooga niyadda ka tahriibay ayaa yana badan waalidkii baba ka darano hooyooyo tahriib ba jira soo ma jira islaama tahriib ba jira marka war
malaa odayaal tahriibay la bahayee laakiin sabab qaar baa tahriibay marka waxyaalaha waxa weey waa qiimeyn qofku iimaankiisa waa daciifaya dibadda waxyaalaha la qiya badanaya aynu u nimaadno walaal yar ilaajka iyo dawada lagaga baatay yani isaga laalnay iyo qeyf seel isaga laalnay waxyaalaha noocaas ilaahay baa waxyaalaha tabaaraka wa taala ilaahay baa ka bar yareeyo inay ilaaliyo awlaadana inay ilaaliyo fitankaasna ka diinta ku saabsan iyo ka macaasida iyo fitamaata dhibaatooyinka intaba ilaahay inuu naga ilaaliyo ilaahay ka bar yareeyo tabaaraka wa taala waxa soo dhan marka la soo wada geeyo dawada ay leeyeen waxa weeye diinta ilaahay soo dejiyay tabaaraka wa taala diinta Allah keenay waa shifaa lima fi sudur bay ilaahay subhanahu wa taala qofka bini'aadamka waxa laga maamulaa xubin baa laga maamulaa xubintaas waa qalbiga qalbiga ayaa qofka haga hadba noocyo qalbigaas nooc u yahay ayuu qofkana noqonaya diimaha iyo risaaladaha ilaahay soo diray dhammaantoodba waxay ku socdeen qalbiga qofka qofka qalbigiisa la hadlay qur'aanka dhan ayaan halkaa ku arkaynaa qofka qalbigiisa la hadlaya qalbigaasaa maata ilaahay daalacay tabaaraka wa tacaala waa meesha ilaahay inaga eegayo nallaha la yadoo ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yadoo ilaa quluubikum oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam ilaahay sawirkiin iyo bidhaantiina ma eego amwaalkiinana ilaahay ma eegee waxa ilaahay eegaya tabaaraka wa tacaala qalbigiina wax ku jira qalbigaasi ayaa waxaa dawa u ah oo dhaya oo toosiya oo maydha oo sifeeya waxyiga ilaahay وحيغا إلهي سبحانه وتعالى يا قلبك سفينية وذلك بين إلهي القرآن وحوري شفاء لما في الصدور وي قلوب توحى قال ودم بو شفاء يدوكية هذه قال لما هي كفر قال دوكية هذه فسق يحمان قشو دوكية هذه حقد يحسد قال دوكية هذه الشبهة هذه قال أنا قفك سقل دن دين توتر جنتو قرآن كان كدواه ودواه ما تي عن حجة كان غنية haddii shahawaad ay galaan qofku sida ay ma ka hadlayna adduunyada bacararana quraanka dawaa shifaa lima fi sudur waxa Allah waxa qalbiga gala quraanka maydhayo oo safeynaya baa imaatay Ilaahay subhanahu wa ta'ala marka wax weey diintana dawa ka ah waxa Allah waxa fidna ka hadlayna hay fidna qalbiga ku dhacda qalbiga waxa maydhayo wax weey waa diinta Ilaahay tabaaraka wa ta'ala waxa rasuulka noo sheegay sallallahu alayhi wasallam waynu ku soo ururin doonaa saddex arrimood oo maanta ka mid ah dawada ama cilaajka fitanka la isama way qaayada la isaga ilaalinaya iyo gaashaanka laga dhiganaya taas marka ugu horreysa waxa weeye qofka dhalinyarada ah ee aynu maanta yacni la hadlaynaa rag iyo dumarba inuu ku xidhnaado diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo isku ilaaliyo diinta Ilaahay Ilaahayna ka baryo in Ilaahay ilaaliyo ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آيات قرآن إله قلوب تهدى هل يحنن أنت النهار نسد بديد اهدنا الصراط المستقيم أي نكو أخرينا قرآن كمر والله كو أخرينا إله هداية نكو حيوي نكو إلى علي نبي قال عليه السلام الصيحان أيوه وحي نوتش دي إن نحن إن أمسكت نفسي فارحمها وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين نبي مكو دين عسر لك سيدة غيو دعاء سوى خريجري باسمك ربي وضعت جنبي إله مقع آقا وين باكو سيحانيا ونعر لك كل دقاء هذا إله نفته إذا قبطه وإنت أن هردو نفته يقرد عضو إله نحريس تعدي إسي هذا إله نفته يسوع عليسو ودبي صنع الله سنة وحد مؤمنين تكو إلى عليسا إله يقو إلى عليه ومحيا هداية هي توصنات هي استقامة ila wanaagu ilaalinta noolahay waa ducooyin kala doonay qofku inuu ku ducaysto si fitanka uu maati uga nabad galo taas marka waxa weeye waa in qofku salaaliyo waalidkuna waa inuu ilmihiisa ku ilaaliyo diinta Ilaahay tabaaraka wa taala waxa weeye waa amaanka kaliya qofka nafta ay yeelan karto aad ugu fiirsada qofka dhalinyarada ah ee mutadayinka ee diinta Ilaahay subhanahu wa taala ku xidhan cibaadeysanaya waxa la waxa soo fitana uu ka nabad galay hadduu si fiican diinta u barto ama inta kamaad ka waajibka u barto waxba yusiib ka maad ku sii tagin bay uu isku ilaalin karaa diinta
diintu waxay ka ilaalinaysaa inuu fisqi iyo xumaan ku dhaco, waxay ka ilaalinaysaa inuu ka ridoobo, waxay ka ilaalinaysaa inuu tahriibo. Qof xaafid Qur'aan ah oo diintiisii ku taagan oo aan leexanin oo halkaa mari lama hayo. Dhalinyarada markay khadka ka leexdaan ee dad xun la saaxiibaan ayay bay halkaa maraa. Marka diintu waa xifdi weeye, ammaan, iyadaa ilaalinaysa qofka. Sidaa darteed qofka maata waalidka ah inuu ilmihiisa aad iyo aad iyo aad ula socdaa baa loo baahan yahay oo diinta Ilaahay ku ilaaliyo iyo meelaha khayr kale. Waxaa loo baahan yahay in qofka qalbigiisa aad loo ilaaliyo. Waa in Nabiga Ciise waxa uu leeyahay, alaa inna filjasad mudqa idaa saluxat saluxa aljasad kullu wa idaa fasada fasada aljasad kullu, alaa wahiya alqalb, xubin baa jira ku jirto, haddii wanaagsanaatana qofku wada wanaagsanaanaya, hadday xumaatana qofku wada xumaanaya. Marka qofkan u taaglaanahay isada qaldan u fikiraya ee waxa xun ku hadlaya ee waxan xun sameynaya dadka laynaya, qalbigiisa baa ayaa wasakhaysa, meel kale maaha. Qalbigii waxaan u dhabay ka imanaya xubin kasta oo qaldanta qalbiga ka socota. Haddii qalbigaasi hagaago, afka hagaagay, waxaasba ka soo baxaya, oo isha hagaagaysa, oo dhegta hagaagaysa, oo muxuu hayaa yani qofka maskaxdiisa iyo caqligiisa hagaagaya. Waa xaqiiqa weeye maatay Nabiga Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Haddii qofku xumaadana, intaasba way la xumaanaysa. Waxa kale oo maatay iyana muhiim ah qofka in laga fogeeyo meelaha maatay yani xumaantu kaga imanayso. والنبي عليه الصلاة والسلام قال: من حام حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. من النبي عليه الصلاة والسلام وحنا بكورهم ما تقف ولا بقر ولا بين ليها مير سيراه سيراه إلى هنا ويهوحي الله حرمي تبارك وتعالى وحنا وحي إلهي حرمي وسيره إلهي حدوي قف سيراه أصل الحدوي كو فو في حوله يس قف كاسمة كذا بحولها سوى أوضاع تامبوري وحدوي هين إن بيرتع على سيراه macna qofka xumaanta ka fogaan waaya ee xaaraanta ka fogaan waaya ee mukhadaraadka ka fogaan waaya ee dadka xun ka fogaan waaya wuxuu halis u yahay marka meel waxa ku dhacaysa wana oo la yimaado. Waxaa loo baahan yahay inaan ku dhaqanno aayada Qur'aanka Ilaahay leeyahay tabaaraka wa ta'aala: quu anfusakum wa ahliikum naar, ka ilaaliya naftiina iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya. Oo macnaha Ilaahay subxaana wa ta'aala maata ka baqa ehelkiina iyo dad mas-uul ka tihiinna ku dhaqa diinta Ilaahay tabaaraka wa ta'aala. Ilaahay hayna ilaaliyo wanaag farista iyo xumaan reebista oo laga wada qayb qaata waxa ay ammaan iyo nabadgelyo ka tahay oo gaashaan ka tahay fitan ka imanaya. Maxay qofka xumaanta sameynaya? Haddii xumaanta aan laga qabanin oo munkarku markuu soo bilaabmayo aan ummaddu iska qabanin, wuu feef u faafaya, waa dab holcaya wey. Waynu naqaanaa haddii guri gubanayo oo dab ka kaco, maxay dhaqanino ah gurigee la baqsiya soo ma? Haddii la baqtin waa ka war de guri kale u gaadhaya oo magaalada u gaadhaya oo wuxuu dhab u gubaya. Qofka xumaanta sameynaya, fisqiga la imanaya, haddii la yareysto wuu soo gelaya, gurigaagu soo gelaya, ilmahaagu soo gelaya, ooridaadu soo gelaya, inantaadu soo gelaya, dadkoo dhab u gubaya. Marka munkarka maxaa loo amrayaa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala? Munkarka wixii munkara joojiya maxaa loo leeyahay?